داوده كسر و شانل كيني سبورتيغا فضلا سيادو هشو معلوماتك قدام بيع عيارها سبسكرايب سار شانل كيني قام بلعك نفرو سيادو نغطو خوفك اوهو رأيهرا مغالا دين عصب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هبين وعنو ونك صحي بيال ميل كستو دوني ديكا شوكتان كسر وادا عاوة يو ورقو قوة وين عيارها يشانل كيني وحنو سوق عادة دون عاوة اغباراتك قدام بيع عيارها او غيبو كي يعمال محسو عادن والله عيارة يو عيارها وحي صاحب بدن وحن كوشيغي يشان ورئينا يتهي بيل كمال داري بيل عيارو عيارو دا فايد عدونان او انو عاوة كوشيغي دون عيارها كحي صاحب بدن اد اي اد باللوغي بيهي ارسنال وحن لغولا يهي مركي اي سميين سيدان horba way ku guuleysteen oo maxay sameeyeen Arsenal oo ay durba u guuleysteen lagana doonayo inay markasta sameeyaan wali waxaan soo qaadan doonaa wararka ku aadan Neymar soo laabashadiisa oo hatta kiisga FIFA loo gudbinayo si Neymar sanadkan ugu dambeyntii ugu wareega Barcelona Ibrahimovic oo ku laabtay AC Milan aad baa loo soo dhawayay tijaabada caafimaad buuna halka ku maraya waan la soo bandhigaya Manchester oo kaliibsku ciyaarto gashay laba ciyaartoy oo qad dhex waaweyn ay doonaysa iyo Aubameyang mustaqbalkiisu cadeeyay Sergio Ramos oo ku sheegayo sanadka 2020 ka qorshiisa ku aadan ku daacta iyo warar kale oo xisaab badan oo ciyaaraha ku saabsan qayb ka yahay Messi iyo Cristiano oo soo arursaday lacagii uu hantida ama hantidii ugu badnayd 10 sano ugu dambeeyay ciyaaraha qodobada iyo kuwa kale oo soo qaadan doona ciyaaraha ku saabsan warada saaxib channel ku cusubtay noos subscribe garee si aad weesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee ciyaaraha okay waa yahay habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan bal inta ka iibsiga ciyaaraha gudo galini waxyaabaha caawa wargeysyadu ay qorayaan ciyaaraha waxaan ku sheegayaa in bisha January ay noqon doonto bil ciyaareed bil kamaldaari bil kamaldaariyo adag ama ciyaaro adag ay jiri doonaan bay noqon doonta yaa bil ay maradu ka dhici doonto bil madaxu ku xanuuni doonto bay noqon doonta waa bil la isugu keenay ciyaari uu khatarta badnaa horyaalada Yurub iyo tartamada Yurub finaalo ay ku jiraan baa dhacaya ogow January 2020 kulmada ugu soo horeeya waxay ka bilaabanayaan axada oo ay ciyaarayaan Everton iyo Liverpool kadib isniinta waxaa ciyaaraya wasniinta soo aadaya yaani hadda soo aadan Everton Liverpool baa ciyaaraya isniinta soo aada waxaa ciyaaraya Inter Napoli iyo ciyaaraya iyo talaada waxaa ciyaaraya Manchester City iyo United baa ciyaaraya ka waran meeshaas yaa Manchester United iyo Man City baa ciyaaraya talaada soo aada Barfir meeshaas maqaar jire yaa arbaca waxaa ciyaarayo Real Madrid iyo waxaa ciyaaraya Valencia ka ware Barcelona iyo Atletico Madrid baa ciyaaraya qamis Kamal Dari war waa isbuuc waxa ku soo haya Kamal Dari oo aan la jifeen baa soo socda isbuuc sabti marka lugta la saaro ila ahad isniin talaado arbaco qamis wal ciyaaraya Kamal Dari adag ay jiri doona oo ciyaaro adag baa jiri doona war idin baan kugu soo celiya qay sabti marka Everton Liverpool ciyaaraan isniin waxa ku ciyaareysa ya aan raad Liverpool waa ahad Liverpool markay ahad ciyaarto ya markay Liverpool ahad ciyaarto isniin waa Inter Napoli Manchester United iyo Man City waa talaado arbaco waa Valencia iyo Real Madrid oo ciyaaraya Super Cup ka Spain bay ciyaarayaan semi-finalka haahay qamistan waxaa ciyaaraya Barcelona iyo Atletico Madrid Super Cup ka Spain semi-finalkiisa waxaa lagu ciyaaraya Saudi Arabia haye sabtida kale maxaa ayaa dhacaya Tottenham iyo waxa is haya Liverpool baa is haya sidoo kale ahad soo aadan maxaa dhacaya waxa dhacaya finalka Super Cup ka Spain baa dhici doono ama Real iyo Barca isku iman doona waa kulli wax isku iman doona arki doona kulli finalka marka loo gudbay ahad soo aadan ma finalka ciyaaraya war ahad soo damaya ahadeeda ku xigtaa sidoo kale habeenka waxa ciyaarayna Juventus iyo Roma baa ciyaaraya haye ahadeeda waxa ciyaaraya yaa ciyaar ma taqaana waa Manchester United iyo Liverpool baa ciyaaraya kulanka weyn baa dhici doona kadib maxaa dhacaya hadana maxaa waxa dhacaya talaado waxa dhacaya Arsenal iyo Chelsea baa ciyaaray bal fiiri yaa ahad maxaa dhici doona hadana waxa dhici doona kulan u dhaxaya Roma iyo Lazio Juve iyo Napoli baa dhici doona kadib maxaa dhacaya yaa 29ka bisha January maalin habeen arbacana waxaa ciyaaraya Manchester City iyo Man United baa ciyaaraya waa bil kamal daari weeyaan yaa bil kamal daari weeyaan laga bilaabo shanta bisha ilaa iyo 26ka wa ilaa iyo 29ka bisha January waxay noqon doontaa maalmo kamal daari marka ila gaaro shanta January isku diyaari ilaa iyo 29ka bishan ciyaaro adag oo culus isku diyaari dhan kale waa kanay Arsenal waxa leeyahay yaa kulanka isla wada ciyaareen Pepe, Aubameyang, Lacazette, Ozil oo soo ku soo wada bilaawday safka koowaad ee Arsenal waxay xalay markii ugu horeysay guushii ugu horeysay ee Arsenal gaartay maxaa ku dhacay kooxda waa in kooxda ma waalantay maxaa kooxdan seen loo hayaa war koox ciyaartoogan haysta maxaa bacayn maxay ilmayr ugu dawareegaysa waxa uu leeyahay xal waxay dal u leeyahay markii ugu horeysay Arsenal garoon isla soo geliso Pepe, Aubameyang, Lacazette, Ozil ka war markii ugu horeysay ahayd ka war oo garoon soo wada geliyeen markii ugu horeysay way badiyaan bal fiiri ya Arsenal ah ma toosayso bri halayna shaxdan waa halaynaysa Arsenal Arsenal walaal ma la saar kariyaa bi halayna shaxdan yaqay wari cid warka gaarsiya war cid cid yaa lag jooriya dhagax tay xad rabtan xata oo tuuriyay markay idin soo baxna waxa dhaadaa war anaga Pepe, Aubameyang ila Gazzetti Ozil isla soo bilaaba safkooda lagu soo bilaabay dhaha sida dhaha marka waxa uu leeyahay niman ragaas haystaba meelaha ilma yar la maraya markii ugu horeeyay baa la safeel wuri xalay wani guuleysteen
يا جوجتينا هي بريا لغو بكاينا يا هو وحيا واخا لغو بيسن العيارة وحكم اذا نكي نيمار ها وركي سوى عادي هاي في فأيو دعوه دي سلهور تغيا او اه انو كاق غوستا بي اشي وحانو نكان كفر حسن انو بي اشي جو وحونا دوني انو بارشلون ادو نيمار ايو ميسي اسواريس مال لغو دو اسخبتينو ارجلت وحي اسكو اركين ودن كا ارغوي با اسكو سو اركينو هالكاس او سواريس حاسكيس او مركلا او يعني ارسنت قرود ارسكو دو كودي غني يا وحانا نيمار لو اركا بدل كا وقت غا دير ميسي با لو اركا مادام ميسي وكفر يسن العيارة ميسي با وكوير ورالكا ايمو انيو بوسكا ka faa'iideysan waan bixiray waa hal aman labastan kadib barasho waa ka tagayay meesha aad ka meesiyay buu ku yiri marka Neymar wuxuu aad u doonayaa sanadkan cusub ee 2020ka sanadkan Neymar ne laf dhaafta ma doonayo ama suuq aan noqdo ama suuq xiga aan noqdo sanadka 2020 lagu gudu jiro Neymar wuxuu doonayaa isaga baxo kooxda kubadda cagta PSG oo uu dib ugu laabto kooxda kubadda cagta ee Barcelona ya sidii dib marka ay ugu wada midoobi lahaayeen MSN oo waqti fiican ay soo wada qaateen marka Neymar FIFA ayuu xataa dacwadiisa hor dhigayaa wali wargeyska sport waxa uu leeyahay Neymar waxa uu doonayaa inuu ka baxsado kooxda kubadda cagta PSG waxyaabaha kale ugu muhiimsan inuu ciyaaro waxa ka mid ah caawa Zlatan Ibrahimovic baa lagu soo dhaweeyay magaalada Milan waa ninkii waa soo laabtay bal fiiri isagoo 38 jir ayaa waxa loo soo dhaweeyay sida nin dhalinyaro ah caawa qof kasta oo Milan shucuurtiisa waa kacsan tahay Ibrahim waa soo laabtay Ibrahim waa soo dagay Milan waa soo baxay garoonka diyaaradaha baa odaga looga hortagay waa la soo dhaweeyay Ibrahim wuxuu ku tilmaamay markuu halka ka soo tagay wuxuu yiri Milan markasta waa gurigeyga Milan markasta waa gurigeyga gurigeyga baan ku soo laabtay uu leeyahay Ibrahimovic maxaa saasna lagu xisteenaa ma taqaana ogow ninkaas 38 jir ah saasna loo wada jecel yahay maxuu ku madaxa ma taqaana إبراهيم دا ما جوجيسو إبراهيم دا ما جوجيس يا غاي مركز إبراهيم لاعب وا إبراهيموفيتش مركز توا كبير واللاعبة وحنا إن ساري أو إن إحنا إن هيرو قاتم ميسي رونالدو أيا نغادي مويانه والله يا نوح بلا قبل كان إبراهيموفيتش واللاعب من سودري ستيجر سان لو سود وين يبرفيري aran waxa sugi doona maalintii Messi Ronaldo sidii jir noqon doonaan san oo kale koox in loogu soo dhaweynayo koox ay u ooyin doonto imaanshiisa waa sugi yaani isagoo nin da weyn ah ayaa wali waxa loo soo dhaweynaya nin 28 jir ah oo dhalinyaro kale loo soo dhaweynayo waxa uu qof kasta u og yahay Ibrahim Vijnow laacib yahay oo dad xitaa inuu joojin karin wani ka 30 gol soo dhalay MLS soo dhalay Manchester baa sugo qaruun ima ugu tagay 28 gol baa loo soo dhaliyay ilmi xitaa ma dhalay Martial Rashford ka ku joog meesha ma inna xil ciyaareedka asagu 28 gol u dhaliyay xil ciyaareed markaas wuxuu yiri bal u fiirsan wiil aniga duq baan tagay Premier League ka warwiri bal aniga da yar hadaan tagay maxaa laga qaban lahaa aniga duq ah Premier League saas u waalay bal aniga da weyn maxaa aniga da yar maxaa laga qaban lahaa aniga da weyn bay wax iga qaban kari waayeen marka Milan caaw aad buu soo dhaweeyay Zlatan Ibrahimovic maalinta bari ee jibruhu ayaana si rasmi ah loo soo bandhigi doonaa ninka liraado Ibrahimovic oo garoonka diyaaradaha Milan Lena Airport ayaa lagu soo dhaweeyay ninka liraado Ibrahimovic Zlatan ayaana qaban doona shir jaraa'id Jimcaha oo lagu cadeynayo saxiixiiso tababaraha Milan wuxuu lahaa masuul kara imaanshaha Ibrahimovic oo marka Zlatan waa ka dagay Milan tijaabada iyo caafimaad buuna halkaas ku maraya ciyaartooga maalinta biribay noqon doonta Soomaaligistiiso Zlatan horeba uu AC Milan ugu soo ciyaaray intii u dhaxeysay sanadihii 2000 iyo waa 2010kii ilaa iyo 2012dii laba sano oo guuleystay buu Milan ku soo qaatay waxyaabaha kale uu miisaanay caawo ciyaaraha waxa kamid ah Manchester United waxay aad u xiiseeyaan in qadkeeda dhexe kala iibsigu ay aad u xoojisay inta suuqa furan yahay oo la gaarsoor jir wuxuu doonayaa qadkiisa dhexe inuu ku soo adkeeyo ciyaartooga Emre Can oo nin Germany ah iyo waliba Sean Longstaff oo isaguna u ciyaara kooxda Newcastle ma haya ya warwaaba kii indhaha yaraa ee kii Manchester United leeyahay goolash beer u haykan laba Longstaff ma ogtahay ugu laba isla dhashiba u ciyaara kooxda kubada cagta ee maxaa la raadayay kooxda kubada cagta Newcastle laba isla dhashayba u ciyaara kan waa kiin dhaha yaraa waa ha markii hore kan kale dooni jirtay laakiin baryahan kan bay doonaysaa ka war waa ninka labada kulan Manchester gool ka dhaliyay wayaa cunugaan waliba kulankii hore Manchester gool shini ka dhaliyay ee looga badinay wayaa ina shamuuqaan haye cunugaa indhaha yarka waa cunugaa indhaha yarka waa ha Longstaff laba walaalo muuta halka bay joogaan kan indha yarka markaa waa ku kala qaado macna labada isla dhashayba ku kala qaado macna kan waa wayaan kii yaraa wayaan warmaye waa kan weyn wax la isku wada walaaqo war waa kan weyn kan ay doonayaan in ayarka ma aha kan lay wado markasta oo Manchester kan baydo xagaga horra kan bay doonaysay waa Sean Bailey ka sumati wayaano ya ka Manchester labada ciyaar bada gool ka dhalay waa isagu ka yar laakiin Manchester waxay doonaysaa ninkan uu indha kan dhayarka ma aha indha yar goolash kan lay ma aha ka kala nin weyn oo qatar ah Sean Longstaff inkastoo midkaas uu ka dhalay Manchester marka waxay doonaysaa Manchester uu leeyahay qadkeeda dhexe inay aad u xoojiso maadaama Pogba uu dhibaato dhaawacay uu galay waliba sidoo kale Tumine uu dhaawacay yahay marka Manchester ciyaaro adag bayna ciyaari doonta bishan January marka Manchester waxay doonaysaa ولي إمري كان ويفا وعيارة إيو سيان لانغستوف أو يساقونا نيوكاستل وعيارة دانكالة ورا أيا شيغيا إن وست هم أيدونا تعيار توغا إنتر ميلان أما هذا قوما قاني غابريال بربوسو كاس أو فيلمانكو أو عدلانيا حتى كوحدة تشلسي أي ورا كل يدير ويدون دوني سا عيار توغا كانو يا تشلسي وحي يوجي ستبال لايها يو من يب مسكح دي أوتشي دي سي أو يعني ليه دي كوتشي دي سي ولو وري قدار ولا يهي غابي غول أو ليفربول كغوري ماذا عياره كوب كوحا هدون كوالو أنو كردالين لكن آد بو عياري كلو كاولي با كوح ديسو آد بو سنت كان ولسو قولي ستنين كاليرادو غابي غول
waa ninka Neymar walaashi ku gageeyay weeyaan saaxiib kala ah weeyaan ninka Brazilka marka Chelsea xitaa way doonaysaa uu leeyahay ninka lagu magacaabo Gabi Gol waxa kale oo miisan ciyaaraha Cristiano iyo Lionel Messi waxa la sheegayaa inay ahaayeen ciyaartooga hantida ugu badan arursade kubada cagta labaduba waxay qaateen bal u leeyahay in ku dhaw waa in hal bilyan bay qaateen bal u leeyahay 10 sano ugu dambeeyay ciyaaraha lacag dhan hal bilyan ba soo gashay bal u leeyahay ya labadan ciyaartoy kubada cagta marka laga hadlo iyaga baa ugu dhaqaale badnaa inkastoo jiraan rakalo Sportiga Luis Hamilton oo kale kaliyi laba boolsa shilaba ayuu soo xaro 10 sano ugu dambeeyay waliba ninka la yiraahdo Manny Pacquiao nin la yiraahdo isaguna feerka ciyaara 288 milyan baa soo xaro 10 sano ugu dambeeyay Neymar oo kale 305 milyan baa soo xaro 10 sano ugu dambeeyay nin la yiraahdo Mickelson iyo Tiger Woods baa ku jira liiskan iyo Roger Federer oo isaguna soo xarotay 10 sano ugu dambeeyay 488 milyan iyo Lionel Messi soo xarotay 597 milyan 10 sano ugu dambeeyay iyo LeBron James oo 200 soo xarotay iyo Ronaldo soo xarotay 547 milyan iyo Floyd Money Mayweather ayaa ah ninka ugu hantida badnaa 10 sano ugu dambeeyay 667 milyan soo xarotay laakiin waxa uu leeyahay labadan sportiga ah ee Lionel Messi iyo Cristiano isku darkooda 1 bilyan lacag baa soo xarotay uu leeyahay 10 sano ugu dambeeyay ciyaaraha kadib markii Manchester United laga adkaado Arsenal ka adkaatay United ciyaartoyga lagu magacaabo Aubameyang ayaa taageerada Arsenal ka fixiyay waxaana u sheegay inuu ka tagay kooxda Arsenal oo la sii joogayo waxa kale oo uu miisan inuu caawa iyo ciyaaraha Master Sergio Ramos waxa uu leeyahay sanadka 2020 ku wax badan ayuu doonayaa oo records badan buu doonayaa oo wuxuu doonayaa inuu noqdo ciyaartoyga ya afaraad ugu safashada badan kooxda kubada cagta Real Madrid buu doonayaa oo Sergio Ramos hadda waxa uu Madrid u saftay 628 ciyaar uu u saftay Madrid oo waxa uu 17 kulan kaliya ka dambeeya ninka kaalinta afraad ku jira ciyaartoyga ugu safashada badan Madrid Carlos Alonso Santillana oo ah ninka afraad ugu safashada badan Real Madrid oo kaliya waxa Ramos ka sii badan dhanka safashada Madrid Raul oo 740 kulan u ciyaaray iyo Casillas oo 750 kulan u ciyaaray Madrid iyo nin yiraahdo Manuel Sanchez oo ciyaaray 710 ciyaarood ayaa ka badan marka sanadka 2020 wuxuu doonaya ninka afraad ugu safashada badan inuu Madrid noqdo Master Sergio Ramos hadda wuxuu saftay 628 ciyaarood ya waahay oo saftabil wakaayo sidoo kale Ramos sanadka 2020 wuxuu doonayaa in uu noqdo ciyaartoyga oo wuxuu doonayaa baa lagu leeyahay inuu noqdo kabtankii ugu horeeyay ee ku guuleystay 4 jeer Champions League buu doonayaa oo Madrid Champions League bay wali ka qayb galaysaa sanadkan oo Man City bay ku aadeen Champions League inkastoo badan uu saadan leeyahay markasta Madrid waa Madrid oo waxa uu leeyahay inuu noqdo ayuu doonayaa 2020 kabtankii ugu horeeyay ee 4 jeer ruuxay tartanka Champions League Frank Beckenbauer u baa ninka kaliya ee marka Ramos laga tago isagu luxay 3 jeer ciyaaraha Champions League 74 isagoo mission jooga wayaan 75 iyo 76 ma jiro baa lagu leeyahay kabtan 4 jeer ruuxay tartanka Champions League isagoo kaptana marka Ramos wuxuu doonayaa isagoo kaptana markii afraad inuu ruxo tartanka Champions League inkastoo marka Madrid uu fudeyn laakiin wuxuu Madrid waa Madrid weeye wax kasta waa ka macquul sidoo kale wuxuu doonayaa inuu bareejeeyo ninka labaad ugu goolasha badan difaac kubada cagta waa Ronald Koeman oo ah tababaraha xulka Holland laakiin Barcelona uu ciyaari jiray ninka difaac buu ahaa gool badan li jiray Ramos 64 gool horyaal buu dhaliyay halka 62 Madrid 62 gool Madrid buu dhaliyay labana Sevilla buu dhaliyay guudaan wuxuu haystaa 64 gool oo horyaal buu haystaa Master Sergio Ramos Koeman wuxuu haystaa 67 gool oo horyaal buu haystaa waa ciyaartoygii hore ee Barcelona difaac ugu ciyaari jiray oo waa ninka labaad ee La Liga ugu goolasha badan weeyaan ninka marka wuxuu doonayaa Ramos inuu soo qabto Ronaldo Koeman oo hadda labadoodu waxa u dhaxaysa kaliya 3 gool baa u dhaxaysa Ramos waa gaaraya waxa ka hayay marka Ronaldo Koeman korkis barajii u doonayaa sanadka 2020 kaliya waxa ka horeyn doona marka Fernando Hierro oo ah ninka ugu goolasha badan difaac kubada cagta oo dhaliyay 105 gool ya ay labada ninkaaba ka horeeyo difaaca walow isagoo 44 mar 44 gool dhaliyay goolasha 105 isagoo marka 44 gool wuxuu dhaliyay isagoo dhexda ka ciyaaraya heero marka waa ninka difaac ugu goolasha badan marka Ramos wuxuu doonayaa inuu noqdo ninka labaad ugu goolasha badan horyaal kubada cagta kumanu meel saaray buu doonayaa sidoo kale wuxuu doonayaa inuu sii wado rigoor dhalintiisa waxa uu leeyahay ninka Ramos waxa uu noqday mid ka mid ah ciyaartoyga ugu dhalinta fiican ama ugu dhalin fiican rigoorooyinka waa ninka penalty takerada ugu fiican weeyaan kuwa ugu penalty qaadashada fiican weeyaan kubada cagta waqtigan isagu hal rigoor ma laga qaban baa lagu leeyahay xulkiisa ama noqoto ama kooxdiisa noqoto tan iyo may 2018 ugu dambeysay uu leeyahay Ramos in rigoor laga qabto xulkiisa ama kooxdiisa ha ninka caadi ma ninka rigoor isla ma qaban karo xitaa bareenku kaaga dhalinaya Ramos caadi ma aha Ramos yaqay ya Ramos hadda waxa lagu leeyahay waxa uu dhaliyay 16 rigoore ayuu dhaliyay baa lagu leeyahay
tan iyo markaasoo maalmood barigoore lagan iskuulkeedii laga qabtay laakiin uu lumiyay laakiin kudib ayuu u qaatay ku celi baa la yiri marka ramos wuxuu doonay rigoris iska sii wada rikoorkiiso laba sano ninka rigoro ma laga qaban baa lagu leeyahay laa kula tan marina laa tub zeedi bay ahayd dhanka wuxuu doonayaa inuu firki gool ku dhaliyo bulusiyon gool ku dhalin uu doonayaa ramos tan 2014 baa lagu leeyahay sergio ramos bulusiyon kuma dhalin yaani gool kuma dhalin bulusiyon baa lagu leeyahay ramos kaliya laba jeer bulusiyon dhaliyay goolashii 64 gool horyaalka ah laba kamid uunba ah bulusiyon mid wuxuu dhaliyay isagoo Sevilla u ciyaaray Madrid ka dhalin 2005 midna isagoo Madrid u ciyaaray uu ka dhalin Real Valladolid 2004 tani markaas Ramos wax bulsoon ma dhalin waa tan iyo sanadii 2014 xitaa Real Madrid ayaan bulsoon laga dhalin ayaan tan Los Blancosku wax bulsoon ma inuu dhalin tan iyo Dani Ceballos oo ka dhaliyay Real Betis January 2009 xitaa Madrid baan bariyaa xitaa bulsoon ku dhalin xitaa Ramos wuxuu doonayaa wadankiisa isagoo kabtana inuu marka la guuleysto oo Sergio Ramos ayaa qayb ka ah ciyaartoyga Spain ee labada Euro ku guuleystay koobka adduunka intii u dhaxeysay 2008 ilaa 2012 laakiin xilligaas ka seesba ahaa kabtankii waqtiga ka balse hadda wuxuu doonayaa inuu la guuleysto ciyaaraha Euro 2020 ka wadankiisa ugu dambeyn maan maraynaa Borussia Dortmundna 4 milyan bay ku doonaysaa uu leeyahay ciyaartoyga Paco Alcacer maadaama ay soo qaateen Haaland Alcacer uu baxay ayaa laga yaabayo waxaana doonaya kooxda Atletico Madrid oo marka Alcacer lacag badan bay ku doonayaan ninkii flopka Barca ka ahan jiray xaqiisa hadda 4 milyan bay ku doonayaan kuwa kan sidoo kale Barca waxa uu leeyahay shan arin ba inay xalisay laga doonayaa sanadka 2020 ka arintood waxay tahay Ernesto Valverde in la raacday ama inuu sii joogo Lionel Messi in shiska laga sii xul waqti dheer kooxdan uu sii joogo Jose Mario Bartomeu madaxweynuhu Barcelona isagoo dhaliyay loo soo jeedinayo Ansu Fati mustaqbalkii soo laga hadlay hadii wiilkan mustaqbal la siinayo iyo in Neymar dib ugu soo laabto kooxdan Barcelona ilaahay saaxiibadii wuxuu sheegay Neymar inuu doonayo in dib ugu soo laabto kaamno qorshayaasha Barca waxa kamid lagu leeyahay in Neymar dib loogu soo celiyo 2020 kooxda Barca ayaar iyo caawa naga intaana madgaliyo.